ciidamada dowladda gaar ahaan commandoska danab ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanada Waraaboole, Bishaar, Doonweyne iyo Doonyare ee gobolka Shabeellaha Hoose sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska guutada 16aad ee ciidamada commandoska danab. howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo goobo ay ciidamadu sheegeen inay ku sugnaayeen maleeshiyaadka al-shabaab kuwaas oo sheegay inay adeegsan jireen abaabulka dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayaan in ay ku qasaan amniga sida ay sheegeen saraakiisha. taliska ayaa sidoo kale sheegay in goobahaasi loo adeegsan jiray ururinta lacaga ay ku tilmaameen baad iyo canshuuro sharci darro ah. war-saxaafadeedka ayaa intaas ku daray intuu socdo howlgalka in lagu burburiyay fariisimo iyo xarumo ay maleeshiyaadkaasi ay ku lahaayeen deegaanada la beegsaday. taliska guutada 16aad ee ciidamada dowladda gaar ahaan commandoska danab ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka al-shabaab ay sii socon doonaan iyagoo xusay in ujeedada tahay sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka. ilaa ay hadda ma jiro war madax bannaan oo si rasmi ah xaqiijinaya faahfaahinta howlgalkan iyagoo oo sidoo kale aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee howlgalkan ka dhashay. ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wada gobolada kala duwan ee dalka kuwaas oo ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka al-shabaab xilli guluf militari ay dhawaan ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sareysa ee dalka.